dayaaleedahaasi waxay ahayd waxaad ceebaysay dugsiga abaars waxaad warar been abuura ka faafisay dugsiga abaarso waayaha waxay yidhaahdeen caddaymaanu ku haynaa caddaymaha ayi hayeen waxay keeneen dad ay yidhaahdeen waa waalidiinta dugsiga abaarso oo ou taagan inay yihiin marag marag iga marag iga dhana isla markaana dhibanayaal waalidiinta waxaa lagu sheegay maraiyoyaargaha iyo baayaal sy isu qabanaysaalgumagara qoiba gaa lainmargbagunoobakiisa ya waa lay keeaddkas waa kaloo lay keenay adn wa muqaalkii aad nka jawaabysay ayaa adaynku ah iyo baihii waga qorayb taasa adnku a aniguna dntabaeena aniguna cadayntaydii baan keenay aya waxaan anigu cadayn aan u keenay aan caddayn ka dhigtay aayadaha qur'aanka kariimka ee ka hadlaya inaanay gaaladu wanaag la doonayn muslimiinta wax khayra oo wanaaga inaanay la doonayn baan caday u keenay sababta waxaa laygu eedayna d gaaladiibaad ku tiri mggwanaagina lama rabaan anna waxaanidhi aayadahaasaa cadaynaya inaanay gaaladu wanaagina la rabin oo ay ujeed le yihiin markay mxuadugsiy inoo furayaan iyo markaynu ubadkeenn innagoo aan kntroolin aynu ku sii daynano yadhaaaeenay waxaan kaloo keenayaayado ka hadlayo inaanay gaaladu joojinayn la dagaal inuu dugsiga soo booqday oo ardayda lagu sii dhexdaayey oo ardayda lagu soo dhoweeyeymunaasabadnta loo qabtay ardaydii mxua la dhexdhigay oo u khudbadeeyey oo uu taarikhdooda uga sheekeeyey oo aan idhi tusaalaha saaasi may wanaagsanayn muuqaaladii baanu kusoo bandhignay brojector ayaanu ku soo bandhignay muuqaallo caddaynaya ninkaasi inuu meeshaa galay oo ay ahayd inaanu gelin waxaanu soo bandhignay oo aanu cadaymaha maxkamadda keennay gabarh guddoomiye kaha jaamacadda barwaaqo oo layhaa jooy ciisa gabadhaasi waxaanu eennay twitter baanu keenay qoraal ay qortay kaniisadii soo dirtay ay qortay oo ay leedahay waxaanu u ducaynaynaa j ciia oo somalilaahadidinkast niisadiimrkiidambeasaata tii aimnnuguma shuullaha gabadhani oo si khaldan buu qoraalkunooga baayabada qraaaanu makamada keenay gabad lahaa cristiina bawden oo ka dhigta jaamacadda barwaaqo